مايرك حجين كأنا كسمها مايرك مجلد عير جابو صالح إسماعيل عباسي يحجيا دورضة هو سيدك مدا عير جابو سعيد عمر عابي أيام أنت حفيز كودا كلن كل قاتي جديد كرتشوجين تما شارع ده هيدا تيس بلاس مجلد عير جابو وحنا كلن كاسيو وجدة دي سو هيدا إسبراشو ده حيس جديد كرتشوجين تما شارع ده هيدا تيس بلاس كفلي سو مجلد عير جابو يسيدو كلا شعب كي يبلشوين تكون المجلد عسي ونحر كوجدة دي سو نقول إيشو سيدي ayuu wada shaqayn lahaayeen ilaalinta mashruucda laga fuliyo ciir gaabo kadib markii uu soo dhamaaday warbaahinta la hadlay nadra umar jabaabul faaduma haaji xasan sahra isteldel maxamuud usmaan iyo qamar talax oo dhamaantood kamida gudida kor joogaynta mashruucda hay'adda tisbalas ee magaalada ciir gaabo baahintayada maanta waxay ku socotaa shicibka ku dhool magaalada ciir gaabo taasoo ah inay naga bartaan bulshadooda kale anako ah gudidi ay dawladda hoose u magacaabtay in la shaqeeyo hay'adda Tisbalas waxa loo baahan yahay in bulshada iyo gudidu si wada jir ah u dhisaan xiriirka joogtada ah si aynu u qabsano wax dhalgal ah una qeyn soo saaro natiijo muuqata waxa loo baahan yahay bulsho caawisa gudida kor joogteynta mashruucyada Tisbalas si mutadawacnimo ah qorshaha loo dhan yahay wuxuu si taxadir leh u qaabeeyaa xaqiijinta hanaanka gudida isu imaatinka bulshada si baahiyaha looga wada qayb gaato gudidu wuxuu isku xiraa dawladda hoose iyo bulshada looga in jawaabo baahiyaha taagan ama kuwa soo socdaba anagoo ka shaqeyn doona in laamiyada ay noo sameeyeen hay'adda Tisbalas laamiyadaas oo ah kuwa aynu ina ku leenahay gudida Tisbalas ee kor joogteynta mashruucyada shaqadeedan waxa ka bilaabaysa wadadii ay sameysay Tisbalas ee ay degmadana ku darsatay contributionka oo wadada imka ergaabo waxa uu taqaana bariga galbeed ee xaggaas ay ku yimaada xaggana way tagtaa marka bariga galbeed baa imka la yiraahda wadadaas iyo mashruucyaha dambe ka dambeeyaba way kor joogtay doonaan waajibkuna waxa weyn ee bulshada ku way geliyaan wadadaas sida uu ilaashan lahaayeen ama mashruucyada loo qabto sida uu ilaashan lahaayeen waayo iyaga ay wax tar u tahay waxaanu hadaan nahay anoo ku hadlay afki bulshada oo ah gudidii ay golaha deegaanku u xushay in ay ka shaqeeyaan horumarka wadooyinka iyo shaqooyinka hay'adaas qabanayso waxaan anoo ka wakiil bulshada dhinaceeda anigu balan qaadayna inay bulshadu diyaar u tahay inay ilaashato wadada nadaafadeeda jiritaankeeda dirbeerideeda maayir ku xigeenka aanu ku simaha maayirka magaalada ciir gaabo saalax ismaaciil cabaasi iyo xogayaa dawladda hoose ee degmada ciir gaabo saciid umar caabi ayaa maanta xafiiskooda kulan kula qaatay gudida kor joogaynta mashruucda hay'adda Tisbalas ee magaalada ciir gaabo waxana kulankaasi oo ujeedadiisu ahayd isbarasho u dhaxaysa gudida kor joogaynta mashruucda ay hay'adda Tisbalas ka fuliso magaalada ciir gaabo iyo sidoo kale shacabka iyo bulshooyinka ku nool magaaladaasi oo nuxurka ujeedadiisu noqonayso sidii ay uga wada shaqayn lahaayeen ilaalinta mashruucda laga fuliyo ciir gaabo kadib markii uu soo dhamaaday warbaahinta la hadlay nadra umar jabaabul faaduma haaji xasan sahra isteldel maxamuud usmaan iyo qamar talax oo dhamaantood kamida gudida kor joogaynta mashruucda hay'adda Tisbalas ee magaalada ciir gaabo baahintayada maanta waxay ku socotaa shicibka ku dhool magaalada ciir gaabo taasoo ah inay naga bartaan bulshadooda kale anagoo ah gudidii ay dawladda hoose u magacaabtay in la shaqeeyo hay'adda Tisbalas waxa loo baahan yahay in bulshada iyo gudidu si wada jir ah u dhisaan xiriirka joogtada ah si aynu u qabsano wax dhalgal ah una qeyn soo saaro natiijo muuqata waxa loo baahan yahay bulsho caawisa gudida kor joogteynta mashruucyada Tisbalas si mutadawacnimo ah qorshaha loo dhan yahay wuxuu si taxadir leh u qaabeeyaa xaqiijinta hanaanka gudida isu imaatinka bulshada si baahiyaha looga wada qayb gaato gudidu wuxuu isku xiraa dawladda hoose iyo bulshada looga in jawaabo baahiyaha taagan ama kuwa soo socdaba anagoo ka shaqeyn doona in laamiyada ay noo sameeyeen hay'adda Tisbalas laamiyadaas oo ah kuwa aynu ina ku leenahay gudida Tisbalas ee kor joogteynta mashruucyada shaqadeedan waxay ka bilaabaysa wadadii ay sameysay Tisbalas ee ay degmadana ku darsatay contributionka oo wadada imka ergaabo waxa uu taqaana bariga galbeed ee xaggaas ay ku yimaada xaggana way tagtaa marka bariga galbeed baa imka la yiraahda wadadaas iyo mashruucyaha dambe ka dambeeyaba way kor joogtay doonaan waajibkuna waxa weyn ee bulshada ku way geliyaan wadadaas sida uu ilaashan lahaayeen ama mashruucyada loo qabto sida uu ilaashan lahaayeen waayo iyaga ay wax tar u tahay waxaanu hadaan nahay anoo ku hadlay afki bulshada
oo ah gudidii ay golaha deegaanku u xushay inay ka shaqeeyaan horumarka wadooyinka iyo shaqooyinka hay'adaas qabanayso waxaan anoo ka wakiil bulshada dhinaceeda anigu balan qaadaynaa inay bulshadu diyaar u tahay inay ilaashato wadada nadaafadeeda jiritaankeeda dirbeerideeda iyo ilaalinteeda iyana inay u soo diyaar garoobaan oo la gartaan horumarinta looga jeedo degmada inay horumarto oo ay ka mid tahay wadada la magacaabay ee Barrio Galbeed ama Saylada il la ilaaliyo oo ay hay'adda tisbala samaysay iyo dawladda hoosena qayb ku dartay gudida u dhaxaysa shicibka iyo tisplas inka la ino sameeyay ama laamiyada quruxda badan ee bilicda magaalada u sameeyay wax weeye badna tisplas ba samaysay badna dawladda hoos magaaladeena wax weeye magaalada dalxiis waa magaalo aad u qurux badan marka waxaan u baahanahay shicibku inay bilicda magaalada ay ka shaqeeyaan waxay ku darsanayaana ay ku darsanaan qurxinta ay haday dhireynta tahay iyo haday nadaafada tahay iyo waxa laale wixii magaalada quruxdeeda bilaayaba aad iyo aad baan ugu digan ugu mahadcelinaynaa sida wanaagsan ay wala shaqeynayaan dawladdi hoose ee hawlo fara badan nooga kafaala qaateen ee isugu duuban yihiin waxaan la leenahay dadweynaha si wada jir ah wala shaqeeyo intaas kadibna waxa iyaguna geestooda halkaasii ka hadlay xogayaa dawladda hoose ee degmada